بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاود يا الكسر الواد برنامج كارا وأنا كوكا دانيكتور ندور شادي كدا عدي مجالا عدادو يا لوكتورتي مالحنا ساترى تولد قبلت كالمدك برنامج كان يوحو انك ايمان يا تلفزيون كا صومالي كابل حافيز كيس مجالا لندن داود يا المانتا دور شو عجيب ومركاسي داتكو اي وربهينتا كدا وانا ين isla markaana inta badan loo arkay mid in si cadaalad u dhacday ayaa ka dhacday magaalada Cadaado waxana madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka labaduba ay xubnihii u tartamay isla gaareen ilaa wareegii saddexaad xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa iyagu waxa ay muujiyeen dulqaad isla markaana waxa ay ku guuleysteen inay si hufan oo wanaagsan u doortaan iyadoo madaxweynaha loo doortay مدحوينها دولة قبلات كقل مدوق عبد الكريم حسين قولت هلكا مدحوينك حقين كرا لو دورتي محمد هاشي عربي هدبا يدو ميلك الدوان الرمها سيلاقا سودوي ايا وحان امهد علينينا ان استوديها تلفزيون كا سومالي كيبل حافيز كيسا مقالات لندن اي نقصو بوغدين سلامركانا اي عزومات ديني اقبالين حبنو كترسان جاليدة سوماليات اكنول ودن كان يوكي وحانا مقعيو دو كريهين قالي حسن بيرلولا او اهكو دوميها هوينكا قرنكا مادر انترناشنال محمد عيسى جامع كدوميها جاليدة قلمدوك اي يوكي عبدالله محمد آدن سلام الله كدوميها جاليدة سوماليات اي يوكي عثمان راقي سني قدوميها قرب جوكتا جاريادا رير هيران إيو فاضمو محمود عيسى أو كاترسن قدقة فلنتا هوانكا قرنكا مادر انترناشنال هدبا كسو دوادة تلفزيونكا سومالي كيبل مرلبادو ايدين مهد علينا يا أنكو باللابو قالي حسن قالي ما انت سيداد واركتين دورشادي كان عدي مقالا دي عدادو بسم الله الرحمن الرحيم waa mahadsantahay xasan cadde waxaana markii ugu horeysay aanu mahad celinay TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable oo caalami ah maanta hadaan dib ugu soo noqdo su'aashaadii maanta waxa ka dhacay doorasho taariikhiyan ah oo caalami ah oo xor iyo xalaal ku dhacday adduunka oo dhan laga wada maqsuuday isla markaasna ku dayasho mudan ayaa dhacday maanta adii aadan hambalyo u leenahay ونو سدوينو كو فرانسان وات هي هي محمد عيسى جامع دور شد ما انت ما واحد ديك انت وحي هي مد حق يا عدالات ودعدي مس دلدلولين ايا كو مقدي بسم الله الرحمن الرحيم وحن لقبا سيده ولا شيء او شيكتي وحن همبليه بوغادين او سجيدينيا تي في غا نوو عسومي هلكان اي اه سومالي كابل تي في aad baan ku mahadcelinay xasan cadu daadiinay barnaamijka taan u soo noqdo qodobkaad ii weydiisay doorashadaasi ka hadal male ishaana deeqda waxay u dhacday si xor iyo xalaala waxay u dhacday si sharaf leh waxay u dhacday si ka dambaysa waxaanan u mahadcelinayaa gudigii xubnihii baarlamaanteeriga ee halka ka ma taqaana u garsoorayay iyo gudoonkii iyo gudoomiyaha baarlamaanka gaar ahaan ragii tartamayaasha ahaa ee ayagu u heelanaday oo qaatay barnaamijkii ay martida u ahaayeen inay xaqsoorkaasi siduu u dhacay sharafku u dhacay ay ayaguna u hoggaansameen waa ku faraxsannahay haddaan qurba joognahay iyo haddii guda joog ahtiinba aad iyo aad ayay doorashadaasi ay u ahayd mid xor iyo xalaal ah oo nadiif ah oo aan barax iyo biyo midna lahayn ee xaq u dhacday salaamullaahi bal hadda waxaad ka warantaa madaxweyne sida la socota waxa loo doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed dadkuna waxa ay ku xamanayaan in runtii adigoo ka hadli doontid aragtidaada sida ay u dhacday doorashadu waxa la leeyahay xogaa gacan wuxuu ka helay dhinaca dawladda Soomaaliya taasa u fududaysay inuu ku guuleystay kursiga dawlad goboleedka Galmudug Maasha Allah wa salaam kali laaba waxaan soo gudbinayaa telefishinka Somali Cable oo runtii caawa barnaamijkan ugu casuumay qiimaha badan ku aadan munaasabada runtii qaaliga ah su'aashaada jawaabteeda waxay noqonaysaa xasan cadow
waxaan calaf ahayn looma cuno, waxaan wad ahayn looma dhinto. Waxaan dhihi karnaa dadaal uu sameeyey oo uu sameeyey ku dhex sameeyey bulshada uu ku dhex noolaa ama ka dhashay ama uu usoo shaqeeyey bashalay siyaasadiisa markuu ka gaday qaabka uu hogaamintiisa ay noqon doonto madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed waxaa u suurta gashay calafkiisana noqday in maanta si hufan oo dimuqraadiyad ay ku fadhido uu ku guuleysto ayay arrintaas jagadaas saas mas-uuliyaddaas uu ku qabtay ama uu ku soo baxay oo ilaahay waafajiyey. marka waxaa loo rajeeyaa waxay noqonay un ilaahay idinkiisa horumar iyo mataqaanaa inuu abni iyo deganaasho iyo wanaag uu bulshadaasi maanta u horseedo insha allah. waa tahay aad baad u mahadsan tahay cismaan raage. runtii doorashadu inkastoo dadku ay warbaahinta ka daawanayeen, haddana ma u malaynaysaa musharaxiintii kala duwaneed ee la tartamaysay habka u dhacda marka la fiiriyo in ay ku qanci karaan oo ay madaxda hogaaminaysa dowlad goboleedka galmudug ay la shaqayn karayaan? bismillah. marka hore waxaan mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable oo fursaddan na siiyey. marka labaad waxaan hambalyo hawada aan u marinayaa shacabka gobollada dhexe, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashadii maanta, mudane cabdikariin xuseen guuleed. runtii arrin taariikhi ayaa halkaas ka dhacday oo ku diyasho mudan. su-aashaada haddaan usoo noqdo, musharaxiintu waa farabadnaayeen. kolley ninaa ku guuleysan lahaa. waxaan rajaynayaa musharaxiinta yacni kale ee laga guuleystay inay la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee la doortay, sida maanta aan ka dheehanayn midyahani. runtii maaragtay dad macquul ah, madax runtii maaragtay sarsare oo xilal waaweyn Soomaaliya kasoo qabtay, waxay ahaan rag professional ah. marka waana la wada arkaa runtii inay aqbaleen maaragtay natiijadii halkaas kasoo baxday. mid walba maaragtay wuxuu muujiyey yani reaction positive ah oo runtii maaragtay micno weyn leh. waxaan isleenahay maaragtay hadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha federalismka, in waxaad moodaa xoogaa lagu soo guuleysanayo. marka insha allah arrinkii maanta meeshaas ka dhacay ku dayasho mudan yahay. anoo ku hadlaya magaca marka reer Hiiraan, waxaan rajaynayaa shacabka reer Hiiraan wixii meeshaas ka dhacay inay tusaale u noqoto. waa tahay aad baad u mahadsan tahay Faadumo. hoggaanka sare ee qabtay xilka dowlad goboleedka Galmudug ma yahay hoggaankii la isdhahayay? waa kii xilligan adag ee dadka ay dhibaataysan yihiin, waa kii ka saari lahaa maanta halka ay joogaanna kor uga qaadi lahaa? bismillaahi raxmaan raxiim. xasan cadde, adigii howlwadadeedinaba waa idin salaamay. xashaa kuli lahaa waa ninkii ka saari lahay, waa ninkii aqoonteeda iyo professionaalkeeda lahay. teeda kaleeta waxaa la jooga aqoon-yahanadii, waxaa la joogo dadkii dowladda kasoo wada shaqeeyey ee u dhashay gobollada dhexe ee taageersan, waxaa kaloo garbaha ka taagan dowladdii Soomaaliyeed ee baaxadda lahayd. marka haa, waa ka bixin karaa xashaa kuli lahaa. waayahay markaan kugu celiyo cabdikariin waa ku guuleystay, laakiin dad ka mudan ayaa jiray masleeda? waa jireen dad ka mudan, laakiinse haddana waxa waaye calafaa la cunaa, aqoonna waa la qaataa. dadkii hore usoo shaqeeyey waxaa laga yaabaa professionaalkeeda inaysan lahayn, haddana waxaa la fiiriyaa mawduuca hadda lagu jiro. dadkii ka mudnaay waxaa laga yaabaa inaysan maanta aysan ka saari karin gobollada dhexe baahida ay qabaan ee cabdikariin uu kaga mudan yahay ama uu ka saari karo. waayahay qaali, runtii wax badan adigu waad kasoo shaqaysay howlahan dowladda xaggeeda, ama taageero ahaato ama maamulada kala duwan. maamulkan hadda qaabka lagu doortay muxuu uga duwan yahay had isleedahay qaabka maamulada kala duwan ama dowlad goboleedada ka dhisan waddanka? qaabka laga doortay muxuu kaga duwanaan karaa? bismillaahi. wuxuu kaga duwanaan karaa system badan, sababtoo ah maamuladii horay u jiray systemka hadda dowlad goboleedka Galmudug lagu doortay wuu ka duwan yahay. dowlad goboleedka Galmudug wuxuu maray systemka ay ku dhisantahay dowladda federaalka, because waxa waaye dowladda federaalka waxaa markii ugu horeysay lagu agleelay
إن الصور دي صور قدومية بارلمان بارلمان كبعد إن الله طلاب صدر مدحوينا مدحوينا صور دي إيه رسو ساري سيستم كدولة الفدرال كله قد يسي أيو سيستم كأنا مري ما ملذة كلام مركه ما ملذة كلام وحوايا دت إسكت تجي أو رهدود إسمع صدر لكن كان وح سمينا يا وح هجان ويهي وح أو هردع ويهي قرن الصباح وح هردع ويهي والسيستم كدولة الفدرال كله قد يسنتاي وأنا سيستم وما ta Soomaaliyad bashbash ee barwaaqo horseedi kara waa tahay in aan ku celiya caqabadaha hadda muuqda ee la isdhihi karo in waxa loo baahan yahay in laga talaabsado hadii se laga talaabsan waayo hoggaankan uu ku fashilmi kara maxaa kamid ah islaad waxa kamid ah dowrta madaxweynaha dowlad goboleedka dowlad galmudug iyo ku xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xogeymadiisa waxaan leenahay marka ugu horeeyso hanbaliyo waxa hor yaal hawl culus dawladda goboleedka galmudug waxa hor yaal culays aad u fara badan labada dhinac ka yaala sida hadaan tusaale ahaan u soo qaato xoogii difaacayay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo sunnah al jamaa oo ah shacabiga Soomaaliyeed u soo shaqeeyay saan u ogsoonahay dalkeena Soomaaliya meel walba waxa joogo Amazon laakiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Amazon baahideeda dadkii inaysan looga baahan ka shaqeeyay sunna jamaa'a ahayd sunna al jamaa'a maanta qayb kamid ah ayaa waxa ku shirsan magaalada madaxdii ee Dhuusamareeb waxa looga baahan yahay madaxweynahan iyo xukuumadiisaba inay la yimaadaan istifaala nabadeed oo abniga dib u heshiisiin oo ka shaqeeyo hadduusan sunna al jamaa'a oo ka looga kaaftoomay Amazon oo gobolada dhaxa maamul lahayd ay difaac oo aha ay maanta qayb ahaan ay maanta ay ka xun yihiin maamulkan hadduusan la fariisan hadduuna nabada geed hoostiisa uu ku dhameynin oo haddana maamulka walaalaha ay yihiin oo maamulka galb oo dowlad goboleedka Puntland oo ayadana wax sheeganeyso kulli dhan walba hadiisan nabadgelyada iyo tashi badan iyo abniga uu na sameeyin oo ku fashil maayo waxaan u rajaynayaa inuu intaasba oo Maxamed Ciise Jaamac adigu waxa tahay inaan u doon dalalo gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya gaar ahaan qaybaha kala duwan ee hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug markii aad fiiriso dhibaatooyinka ka muuqda dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool maanta ma la dhihi karaa waxay heleen fursad weyn oo ay macna adduunka wax uga raadsan karaan maamulada kale sidoodoo kale ay ugu dhismi karaan maxaad is leedahay fursadaha la dhihi karo maanta haddii la helo dadweynaha gobolkaasi wax weyn buu ku soo kordhin karaa maamulkan hadda la dhisay bismillaahir rahmaan rahiim mudane xasan su'aalahaasi waa su'aal aan filayay waan u fadhinay caawa inaan codkayga miiska ka saaro ummada Soomaaliyeed waxay ku midaysnayd calanka buluugga waxay ku midaysnayd midnimo waxay ku midaysnayd luqad waxay ku midaysnayd diin isla markaasi waxay sameeyeen burburkii kadib inay u kala baxaan dowlad goboleedyo dowlad goboleedkan hadda ka dhashay Galmudug waa dowlad goboleedkii u noqon lahaa tiir dhaxaadka ama laf dhabarka qofku haduu madaxa ka cawarmo ama lugta ka cawarmo wuxuu noqdaa qof u dhutiya laakiin ka socda laakiin waxay Soomaaliya meel ka soo joogto oo maamul laga sameeyay u shaqeyn weyday u socon weyday waxa maqnaa laf dhabartii ama dhabarkii ama dhabarkii ka jabnayd dhabarkii maantu kamay berina intaarsan waa kamid doonta hadii la hedmo oo gobolka Hiiraanihi marka wax weyn Soomaaliya waxay ka unkayntamaysaa gobolada dhexe insha Allahu ta'ala su'aashadii ahayd maxaa wacadahay dadka halka ku nooli waxay qabeen hagardamo badan waxay qabeen baahi badan waxay qabeen lugoyo badan waxay qabeen dulan badan laakiin Ilaahay ma dulmin insha Allahu ta'ala maamulkaas ay sameysteen wuxuu awal u yahay aakhirna u noqon doona inay goboladaasi ummadii habsantay ay ummadaha kale ka daba tagaan kana horumaraan waxaa jira baahi fara badan oo ka jirtay haday ahaan lahayd dhinaca mashaariicda haday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada haday ahaan lahayd dhinaca amniga wadooyinka haday ahaan lahayd dhinaca wax soo saarka haday ahaan lahayd dhinaca dakada intaba waa ka dulmaneen laakiin wadankay wuxuu leeyahay bad iyo baxad weyn birri dhul beereed dhul wabiyeed
اللهم صل على محمد البديت انتبه وحان فليا ان اسكو تشنو او الهي تلا سارنو او وخي ان قبسن كرن ان قبسنو قفنا ان حكي سوين هدي لهيد ماملكا عصب ومامل وهيلون انو امديسا كدياعتيرو ولايسكي يعلابتي هيسي انو ما تقانا وحو قبطو ايغونا وحي ديار ويهين ان ماملكا عصب اي لا شقيان او مدده بدن او تابين محمد ان وحان سينيا ان عبد ان سلام الله ان dadka qaar kis waxa ay leeyihiin xildhibaanada ee baarlamaanka galmudug ee waxyaabaha ay ku doorteen ee Cabdikariim waxa kamida dhaqaale oo meeshii lacag badan in lagu bixiyay oo maanta hadii aan arintaas ay jir lahayn ay dhici kar lahayd in la doorto musharax kale oo markaasi isaga ka haboon ma muuqata marka in kala gadasho iyo kala xadxadasho ay meeshi ka dhacday. Bismillaah. Horta asnaado wararkaas waa warar iska rumor ah wax fact ah oo ma taqaana lahaa ma jiraan laakiin dadkii hadii ay wax iska dhawaajiyaan waa wixii hore aan u maqli jirnay dawladda federaalka iyo tii ku meel gaarkeed iyo tan maanta jirtaa kulli wararka la isla dhaxmaro way xaqiiqda laakiin sidaas ma aha xaqiiqda waxa way rabitaanka ama garashada mas'uuliyiintaas xildhibaanada umada ay xusheen oo wax garadkii deegaanadaasi ay soo xuleen oo ay u arkeen inay yihiin dad umadaasi mathali kara una horseedi kara midnimo iyo horumar iyo cadaalad iyo mataqna abni buuxa umadii markaasi loogu arkay ama xubnihii loo inay loo arkay inay yihiin xubna waqtigan ciriiri umada ka gudbin kara sameyn karana mataqaanaa in hay-adihii imaaratii dastuurka waaye waa hay-adii dastuurka markaa sameyn lahaa shuruucdii qarankaasi ama goob maamul goboleedkaasi lagu maamuli lahaa sharcidiyey dejiyaashii waaye marka aflagaada noocaas hadda uma gudbin karno waxaa yeele ma dhihi karno ma sawada uma marin karno weli maanaan arkin way cusub yihiin waxaan leenahay arrintaas ma qabo inay jirto waxaan leenahay ha noqdeena kuwii lagu liibaano hannoqdeena waxaa tusaale noogu filan muddada yareed ay socotay nidaamka dhismaha uu socday qaabkii uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnahaba ay maaragtay u meel mariyeen shuruucdii iyo nidaamkii la dejiyey siday u dhaqangeliyeen ayaa noogu filan inay dad wanaagsan yihiin soo far soo guud waa tahay markaan siiyo cismaan raage warar baa sheegaya in muxuu ahay ay dhici karayso maadaama guddoonka hoggaamintan la doortay inay dhici karto in qaarkood xataa ay ka dhigtaan saldhig magaalada Muqdisho meeshii ay gobolka intay saldhig ka dhigtaan ay ku shaqayn lahaayeen oo ay dadkooda dhex geli lahaayeen oo maaragtay ay macnaha dib u heshiisiin ka sameyn lahaayeen haddii ay dhacdo in hoggaanku uu ka tago goboladii dhexe isagoo ammaan ku doorbidaya magaalada Muqdisho taasi maxay soo kordhin karaysaa waxaan isleeyahay arrinka arrin oo dhacaya maaha sababtu waxay tahay madaxda hadda la doortay oo ugu horreeya madaxweynaha waxaan rajaynayaa in guud ahaan gobolada dhexe hadda sida aan ognahay caqabada jirto waa ahlu sunna wal jamaaca oo runtii dhuusamareeb oo caasimadii dowlad goboleedkaas ay tegi laheyd ayay ku sugan yihiin waxaana muuqata xoogaa in khilaaf yar uu jiro uu ka dhex jiro ahlu sunna iyo maaragtay maamulka hadda la sameeyey marka haddii madaxweynaha cusub iyo madaxda kale ay u istaagaan ay isku dayaan si aan ku jirin markaas qaab yacni dagaal in loo wajaho oo loo wajaho qaab wada hadal oo miiska wada hadalka la isugu yimaado ahlu sunna runtii maaragtay waa dadkii deegaanka iyagaba runtii creditkooda in la siiyo waaye waxay mudanyihiin maaragtay xushmadooda iyo maxay ku qanci karaan marka ahlu sunna maxay ku qanci karaan oo aada is leedahay haddii la sameeyo waa dowladda iyo ama maamulka way soo raacayaan ahlu sunna runtii in muddahay meesha joogtay sida aan la wada soconnaba marka waxaan qiyaasayaa haddii meesha wada hadal uu yimaado in xal uu ka imaan karo maaragtay labada dhinacba tanaasul inuu ka imaan karo maxay ku qancaan marka ahlu sunna kolley waxaan rajaynayaa madaxay leeyihin iyagaba waxyaabaha markaas ay tabanayaanna way usoo bandhigi doonaan maamulkan cusub oo hadda la sameeyey waxaana ka rajaynaynaa maamulkan hadda cusub gobollada maaragtay dhexe laga sameeyo madaxweyne uu yahay madaxweyne Cabdikariim inuu ku dadaalo sidii maaragtay ahlu sunna oo maaragtay on board uga soo dhigi lahaa
oo meeshaas ma aragtay is afgarad iyo heshiis oo ka dhicin lahaa waxa kale oo ugu baaqaya ahlus sunna in hadda waxyaabaha ay tabanayaan ayaga waxay tabanayaan qaladaad in laga kale ayaga naftirkooda een runtii ma aragtay waxaan ka codsan lahaa in een ma aragtay qaladaad noocaas oo kale aysan ka gelin dadka dariska la ah sida gobolka Hiiraan in sha Allah ayaga ma aragtay media ka sheegay runtii ma aragtay inay ma aragtay een maamul u sameeynaan gobolada dhex iyo Hiiraan taasan u aragno runtii ina qaldan waad maasantahay Faadumo een maamulka kaliya ma aha laakiin sida muuqata een deegaanada qaar kood ama gobolada qaar kood waxa dhisa een ama wadamada qaar kood waxa dhisa dadkooda oo markaasii dibadaha jooga ama wax bartay ama dhaqaalaha haysta marka sidee baad hadaa tiin qurba joogtii uga qayb qaadan kartaan halka haday ahaan lahayd dhinaca khilaafaadka dhinaca dhaqaalaha dadkii een dhinaca wacyigelinta sidee baad uga qayb qaadan karaysaa بسم الله الرحمن الرحيم حسن عدو وحاو ملاينا ميديا وحبدا وافير ستي قرب جوك تقل مدوك وحي ديسان ودادا كسو بلابة هوبيو إلا إي بلدوين كتما دو تي في دو لنا لوغا يبوها يا جديد كا لوغا يبوها يا بلاو واسمو بلاو دي قاسة هداينو نهاي حتى اينا كسو جيدينو نهاي عوين كقرنكا او قدوميه هينو اوفا ليا عاوة وحان ديار او نهاي een mudan abdikariin inaan garab istaagno wax alla oo xal uu ku keeni karo ama uu ku hormarin karo gobolada dhexe ama uu al-sunna wal jamaa'a uu kala hortagi karo teeda kale inta al-sunna wal jamaa'a say lagu wajihi kara aniga ma weydiin laakiin dadka kale aan weydiisay al-sunna wal jamaa'a waxa ay tabanaysa abdikariin waa ogyahay waa inuu taabtaa haduu san taaban boqta una baskoysiinin boqtaas waxa waa kursiga dama si fadhin doono wuxuu u guuri doonaa villa bay dabadii oo xamar villa bay dabana galmudug laga ma xukumo galmudug waxa laga xukumaa waa dhuso mareeb waa inuu villa ka dhistaa qasli ah oo ku taala maxaa la yiraahdaa Mareykanka oo kale marka waa inuu nabad ku soo dabaalaa halkaas waa tahay marka arintaas adinka laftikiinu waxbaad ku leedihiin marka maxaa gacanood u maleeynaysaa qurba joogtu way ka duwan yihiin xogaa waxbay barteen qaarkood maaragtay gacantoodu haddii ay soo tagto wax badan bay qaban karaan meelaha qaarkood waxaa laga maqlaya xataa dhinac dhaqaalaha la isku khilaafsan yahay marka maxaa gacanoo laga geysan karaa arrintaas waxaa gacanoo ay ka geysan karaan qaasatan horta haweenkiya dhaqdhaqaaqo annaga ka haween ahaan oo haweenka soomaaliyeed iyo haweenka galmudug ka soo jeedaba ah waxaynu ka geysanaynaa wixii xoog ah wixii aqli ah wixii maskax ah iyo wax alle iyo wixii dan u noqon karo shacabka Soomaaliyeed waa tahay qaali waxaad ka warantaa gobolada waxa ku yaala dekada ku yaala sida muuqata lagama faa'iideysto khayraadkii loogu talagalay sidiisii lagama faa'iideysto arintaasoo dhanna waa un dagaal iyo dhibaato ayaa jirtay maadaama hadda dhibaato iyo laba beelo iska soo horjeeda iyo waxba yaabaas ina jirin maamulna oo meesha ka hana qaaday sidee bay qurba joogtu u awoodi karaan in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ilaha dhaqaale ee gobolka bismillaahir rahmaanir rahiim horta annaga gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waa dhul baaxad weyn waa dhul qeyraad ah caan ku ah xoolaha nool wax walba oo wabiyada dhan walba annaga waxaan ku nahay aad iyo aad aan ugu kheyraad badannahay laakiin annagu gobolada dhexe haddana ka bil Hiiraan hadda laga bilaabo ilaa gobolada dhexe Central Soomaaliya dhan annaga waddankaas qaniga aan qabno haddana dib u dhac weyn ayaa nagu yimid laakiin maanta ayaan furay helnay haddii mar dawladda galmudug ee Central Soomaaliya mudug iyo galgaduud ay maanta soo baxday maamulkeenaas hadaan garab istaagno oo maamulkeena sida ay tahay oo hoosha u abaaro annaga hadaan qurba joogta ka tarbuushin weyn ayaan ka geysan karnaa ilaaha baa weyn oo waaxida waxaan geyn karnaa aqoonteena waxaan geyn karnaa gacan inaan ka geysano inaan siyaasad ku difaacno dhan walbo ilka wada jiray wax ku gooyaan maamulkeena haduu taaba galo aysay tahay aan la shaqeyno annaga hil iyo hooba aan garab siino wakiilka milaha waxaan tahay waxaan ku weydiiyay maamulkan maadaama gobolkan ciidamo amni samaysan joogin oo dhan kugu soo celiyo ciidamo amni samaysan joogin gobolkana muddo badan ahlus sunna ay difaacaysay ma laga yaabaa haddii arintan wax la ismaweyso inay lagama maarmaan gobolka u tahay in ciidamo ajnabi inta la keeno
أي مركز مملكي إن أيوه عن سينية إن أي وحكة قبطان ها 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 هرت مرك أقول رساني وحنسود وين أيه سومالي سومالي باله شلي نك دل كيس يدد كيس دفاعي أروح يديك أدلالي دحلنا إن لقدر يعني كم قبو سلنا جماعة هيران حتى قدر دلك سومالي ملك استوجب أم سلنا جوكت لكن gobolada dhex dalka Soomaaliya ما aysan joogin Amazon rag Amazon u diiday oo dadkooda difaacay qadarinteed horta waa inay lahaadaan waxaan soo dhaweynayaa in xaalad military aan wax lagu qabanin waxaan soo dhaweynayaa sunna jamaaca wax alla waxay maanta waxay u fadhiyaan magaalada madaxda waxay tahay waxay tirsanayaan laakin aan wada hadalno waa heshiino laakin waxaan soo dhaweynay aniga xaalad military in la qaadin laakin mar lagu qasbin yahay soo mareyso sunna jamaaco ayaga naftigooda waxaan ku boorinaya in ay shalay dadaalkii ay sameeyeen ayna kalib libtooda ayna ka dhicin ay waxay qabaan miiska soo saaraan aysan xaalad dagaal ayna ku baaqin wada hadlaan laakin waxa laga fursaneynin oo aan markasta aan laga marmeynin hadii sunna al jamaaco ay hada wada hadalkooda labada qaybood isugu soo dhaweeyeen isugu soo dhaweeyeen xaq waa in dalka dalka la difaaco xaalad military waa tahay aan siyo maxamed ciise in muddo adigu waxaad isha ku haysay sida muqata sidii wadankan dadkani dibku waa on ilahay dhaqaale oo aan jirin dakadihii qaar kood oo u baahan in wax loo la qabto sida dakadii hobyo kale marka in maxaad ku tala jirtaan adas leedahay aqliyan marka aad fiirso arintaas waa lagu dhisi kara dakadii waa lagu manaafacaysan kara wadooyinkoodii maaragtay waa lagu dhisi kara adinkuse maxay tahay fikirka aad ka qabtaan arintaas bismillaahir rahmaanir rahiim kullay mudan xasan toobinkaygu caa wuxuu ahaa oo meesha soo fariisanay inaan hambalyeyno inaan bogaadino inaan barnaamijkii ka dhacay cadaado ee Soomaali oo idil isku timi ee wixii hore u dhici jiray waxa soo socda dhici doonaba ay ki u noqotay in heshiiskii gudiyadii laga bilaabay baarlamaanteerigi ee labadii baarlamaan ku xigeen ee madaxweynihii doorashadiisi madaxweynaha ku xigeenkii sharafkii u dhacay kamahadcelintiisa hadaan qurbo joog ayaan caawi codkaygu ahaa waxa soo raaca marka codka looga baahan yahay dadka hawsha hadda aan u idmanay oo ugu horeeya Cabdikariim Cabdikariim Xuseen Guuleed waa madaxweynihii gobolkaas labada gobol waxaan leenahay Cabdikariim Allah kula garab galo barnaamijka san ku idmanay waxa soo raaca asaga hadaan ka hadlo far kaliya fool ma dhaqdo Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in la shaqeeyo oo la garab istaago Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in la tala galiyo la tashto Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in ummadiisana la tashto Cabdikariim wuxuu u baahan yahay baahida jirta inaan miiska u saarno Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in baahida jirta wuxuu qaban karo uu qabto wuxuu soo qaban karo inuu noo soo celiyo Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in arintaas meel u soo jeedo gobolka marka gobolku wuxuu leeyahay soo sar badan khayraad badan buu leeyahay hadaan ka soo qaado beeraha beero badan oo wax ku oola oo ma taqaan u baahan dalagyo badan buu leeyahay wuxuu leeyahay dhul wabiyeed wuxuu leeyahay dhul cusbo aawe guri ku yala adduunka jikada adduunka waxa jikada ku yala jikaan cusbo u baahneen male marka jikadaasi cusbada kaliya ugu filan wuxuu leeyahay birjikooyin iyo alaab aad u far badan khayraad badan buu leeyahay wuxuu leeyahay dekedo aan laga intifaacin oo far badan ilaa iyo gas to gas badda ugu xeebta dheer baanahay wuxuu leeyahay kaluun wuxuu leeyahay xoolo nool intaba waa ka dulmanahay indhahan ka xiranahay laakiin yaa indha waa awey yaa laga sugayaa wey waxa laga sugayaa inta wax garanaysa inta ku atirsada gobolkaas inta degan inta aqoonta wala eelgu ah marka waxaan halka ka baahan yahay hadaan nahay ummada reer mudug iyo galgaduud oo magac ay qaato u yahay magac qaaliga aha ee road mapka ee la oran jiray gal mudug inaan meel ugu soo wada jeedno oo qof kasta dhinaciisa ka xajiyo oo aan qof ku sugin oo aan qof ku albeen ummada reer qurba joogna waxa laga rabaa risoolka badan wadanka ku jira inay isku tagaan oo ama aqli ama xuduud ama cilmi ama garasho ama kalsooni ama qiimo ama qadarin ama waxqabad waxaa kale oo loo baahan yahay wadooyinkii wadanka ka jiray ee dekedda iyo isku xiray magaalooyinkii waaweynaa waa ka dulmanahay waa baabaasan yihiin marka deked micnaheeda waxaa ka horeysa xaggee loo mara deked waa loo baahan yahay oo waxa wadanka la isku haysto oo wadanka loo madax looga tagay waxa weeye amnigii iyo nabadii
marka yaa abdikariin kaliya waxaan la kasugineey madaxweynaha kuxigeenka kaliya waxaan ka sugineey gudoomiyaha baarlamaanka kaliya waxaan ka sugineey kulligina aan isku tashanno oo aan girgirada qabanno oo aan baalal u noqonno oo aan la hawlgalno oo aan la duubanno oo nin kasta yaa maali jiray maanta taaganta waa taa waa soo gaagaabinayna ragga kalena waa u dhiibaysaa waxaan saddexdooda weydiinayaa min hal su-aal oo ah waxa ay tahay sideed contribution ama qaaran gacan ay uga geysan karaan qurba joogtu in ay macnaha xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xag walba sideebay gacan uga geysan karaan bal taasaan ku weydiinayaa labada ka gabadha yuudkana oo weydiin doona maasha allah waa mahadsan tahay xasan waxa weeye si arrimahaasi wax looga qabto waxaa loo baahan yahay siyaasad hufan horta oo itijaah leh oo degan oo horta la raaco in la helo weye cabdikariin maanta waxaa waajib ka horta siyaasad degan oo itijaah loo raaco inuu sameeyo oo maamulkaas uu dejiyo kow laba waa inuu mataqaana dib u heshiisiin iyo abni ku xejiyo saddex waa in dhaqaale la abuuro dhaqaalaha sida marka lagu helayo dhaqaalaha meeshaan kasoo gelayno su-aasha aad meesha ka imaanayso dhaqaalaha marka wuxuu ka imaana waa laba nooc midna waa mid gudaha midna waa qurba joogta waxay contribute garaynayaan labadaba waa laga maarmaan tan gudaha mar haddii amni iyo mataqaanaa siyaasad degan leelo dhaqaalaha gudaha waa imaanaya maxaa yale dalkaasi waa dhul ballaaran oo khayraadka siday walaalkii maxamed ciise u sheegay xagga xoolaha iyo beeraha iyo ganacsiga intaba mataqaanaa dekadii adduun loo mataqaanaa runtii iskaba dhaafa shacabka gobolladaas ku noolee ay gobollada deriska la ah iyo mataqaana ummadaha kale wadamada kale deriskana ay ka faa'iidi doonaan marka waxaan qabaa marka si arrimahaas oo dhan loo meel mariyo waa in garsoor degan la helo garsoor waa laga maarmaan annaga marka qurba joog ahaan ama jaaliyadda galmudug ha noqoto marka nidaamkaas loo raaco ama jaaliyadda soomaalida UK ba ha noqoto waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha marka in la contribute garay waxyaabaha hadda ugu weyn oo hadda baahida ay ka taagan tahay oo maxamed ciise iyo tiimkiisa hadda ay runtii ku mashquul yihiin qaalina runtii aan aaminsanahay inay hadda kulola maanta hawshaas ayada si gaar ah iyo faadume iyo runtii waa arrinta ku aadan dekadda hobyo iyo jidki loo mari lahaa especially jidki isgaarsiin in la helo wey si markaa jidkaasi loo dhiso dhaqaalu u baahday dhaqaalihii marka waa waxaa looga maarmi waayey brofesor muxuu ahaa magaciisi cabdiqaadir shirwaac oo hadda wareega caalamku jira tiim wada ayaa jira marka waxaa la wadaa barnaamij dhaqaale ururin ah oo wadooyinkii lagu dhisaayo dekadii hobyo iyo tiim mareeg labadana in lagu dhisomarka halkaas waa laga maarmaan in laga aado oo dhinacaas la wajaho jaaliyaddan hayna diyaar baan kaaan u nahay waqtigay ku haboonaato una soo aado inaan insha allah contributionkeena aan u dejino one bound ba allah ka noqdo qof kasto allah one bound olag inuu meel ku rido waa tahay aad baad u maadsan tahay one bound oo aruura wuxuu noqon karaa lacag aada u tiro badan oo wax badan dhista sida wadamada qaarkoodba hadda ay sameeyaan waxaan ku weydiinayaa maadaama hadda bilowgii la helay haddaan maamuli jirin amni lagama shaqayn karo waddan caalan tan la tago waxba looma samayn karo dadka qurba joogta wa xataa contribution ma geysan karaan marka maamulkan hadda weli waa qabyo waxaa la rabaa in wasiiro loo dhiso waxaa la rabaa in agaasameeya loo dhiso wax badan in loo dhiso si cadaaladdu u timaado maxaad ku talin lahayd in madaxweynuhu markaas uu sameeyo waa runta horta waxaa muhiima marka hore madaxweynaha cusub hadda la doortay waxa ugu horreeya wax waa arrinka amniga arrinka amniga waxaa soo galaya xataa hadda xoogaa khilaafaadkan hadda yaroo jiro maaragtahay u baahan in la saxo kaas haddii la saxo waxaan aaminsanahay oo ahlo sunna onboor laga soo dhigo oo meeshii ma aragtahay wixii hal dowlad ay noqdaan oo ma aragtahay waxaan isleeyahay arrinta xoogaa waa soo dhawaanaysaa markii markaas la helo si guud in maaragtahay loo heshiiyo oo gobolladii maaragtahay caasimadii la tago dhuusamareeb markaas kadib ma aragtahay madaxweynaha iyo madaxda kale waxaa laga rabaa in markaas loo dhaqaaqo sidii maaragtahay horumarka haddii noqoleed maaragtay wadooyinka la dhiso haddii noqoleed maaragtahay horumarka kale oo guudo gobolka u baahnaa qurba joogtana runtii waa lafdhabar ayada ruuxeeda oo aada muhiim u ah qurba joogta waxyaabaha ay ka qayb qaadan karta waxaa ka mid ah in dib u dhiska gobolka marka dadka gudihii joogay qurba joogta haddii halmar ay ka wada qayb qaataan waxaan isleeyahay maaragtahay waxaa la gaarayaa horumar aada u weyn runtii waa tahay gudoomiyaha ayaa noo soo gabagabayn doona insha allahu tacaala qaali laakiin
أن كسي أن ودكي أن ما دام واحد هل كان لتشوقي لربا أن غيب لقى قاتو هاد مكوت هل جرتان أن ودكي تكتان هو أد أديك لفتر كينو كعانك جيستان وحي أد برتان وحي أد هل كان كواركتان أن إن أد ما شاء الله تكتان هاي فاضم ما شاء الله أن حسن عدى ودنك ما دام أنها قرب جوكتي قبل ذي دحنا هذا أي مدوبين ولا بقى قبل أي نقطة وهل علن إيه هل ما جاي وذي ياشين سنة كان مركو لما هذا سنة كذا بروح رجينينا دبي تو إنا نقطة قبل ذا ده دبي لا هي راد يا سكن دبي إنا نقطة رجينينا أون جينا دقالة هنا قرب جوكت لفترك وذي أقون ديان وحيابة معركتي ملو وينو لقد دست بسنسي وحاز لكن وحول بأبنجا أبنجا أيام مضحضة وحان كغلطة لين لها ونوشيق لها والسنة والجماعة لفتر كيد وشيق لها إني أبنجا وحكا قادته مقشان ونا النحضة داد كيدا إيه واتا آتوا لما ستاهي وحانو مرينة كتوميه حفلة دانا واتيار نيسانو ماركتاهي إن شاء الله تعالى لدونا يو إن لغسو دوويو مامولكا هيا هدي وحانو مالينا يا داد بدانو كسوو كيش إني جيران هيا هرطو مركو بوه الرئيسو مركو بادي مر لبادي مر صدحات مدحوينة دولة دقل مدوك إيو كوحيقين كيس إيو بارلبان إيو كوحيقين مديس إيو شعب كريق المدوك ودنقو حان لينا هاي همباليو مركا حيكتو حواي أنقو هوين قران كهدان أو مادر إنترناشنال إساسيشن آن هاي قوبال لدر دحي دلك سوماليا لقب اللابة أب هيران وحا جرت مادر إنترناشنال وحي قطة لقلين إناي هولبادن كفوليان هدو إله الرالي كان نقضاني وحيابيه آنو قطة لقلني وقارسي دونا سنة كان قديس هدو إله الرالي كان نقضاني تاسنا وحواي هدو إله الرالي كان نقضاني وواجب أن نلقول لي هاي مانا أها قل مدقي أنقا عنتي أنها سومالي مادر إنترناشنال meesho qof Soomaali oo joogaba waa gaarsiinayna inta gacanteena gaarto waxaan rabnaa inaan meeshan hambalyo loo diraayo madaxweynaha dawladda galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ay soo wakiisheen Salaad Cali Xoogsade Maxamed Xanshi Agaroon Aidid Maxamed Culow Abshir Maxamed Awale Cabdi Shakur Sheekh Labale Ahmed Maxamuud Shuke Saciid Cali Seed عمر أحمد قويست دكتور محمود ورسمي ياسين شيخ علي عمر عيسى حسن عبد الرساق جاجالي صالح محمد حسن إيو بشير محمد ورسمي انت اسبوع حليهين ماذا حوينها الدولة دا قل مدوك إيا حكومة دي سرنا هنبلي أنا كانوا حادين لنا هاي صومالي كابلي كل جواب مات سنتين سلام مر لبعض مر ست حتى دي عندك كم هاد علينا يا أقبلات أنا يا أقبشين إن هاد برنامج كان أنا وهاد لإني إن ما أنت دور شدي كده عادي إن مجالات عدادو إن مدحوينها لوجو دورتي عبد الكريم إن آدم حسين كوليد أنا راهدي لوجو دورتي مدحوينها دور كبرت كل مدق إن هاد إن هل كان أتمتين ونهم باليسين سلامر كان إن كل بوحي قرب جوكت أي تونس إنك عن كه جيستنا إن ما ركتها إن شاء الله تعالى أن رجيني إن إني تبرزك قب قاتن بل هي هاد أذق وون منك هل كاس من طرالها الله يقع هذا وح مهم وح مهم هذا الهلمان كومجرو إن أم هذا علي عبد الجرين حسين يقول إن أنا جارسيو تيم كان عاو هل كان فضيو وضدك جرب يقعن يجسي حفلة ديسي وح لما بيقولوا معنا وعاو هل كاس كسوق يبقل هاي وفرصة شق أوجز سلامات سعيد oo hil iyo hoob igarab istaagsan hanbaliya leeyahay madaxweynaha dadkaas waa il gooni waa in aad u lahaa Cabdi Kariin Xuseen Guuleed hanbaliya aad aad ma santeen waan waxaan rajaynayaa inaan soo gaarno gabagabadii barnaamijka oo ay igala qayb qaadatay Qaali Xasan Perrula gudoomiyaha hoganka qaranka Mother International Maxamed Ciise Jaamac gudoomiyaha jaariyada Galmudug UK Abdulla Maxamed Aadan سلام الله قدومية جارية UK عثمان راقي سني قدومية قرب جوكتا ان رير هيران ايو وليبا فادمو محمود عيسى او كترتان قدقة فرينتا هوانكا قرانكا مادر انترناشنال هادبا ان بهدا سومالي كيبل او ان انوغو برنامج كداد هنا يي يفرسما يقان ندا كالدوان او كمدي هاي فرسما يقان عبد السمد waxa kale oo gacan weyn naga siiyay in Saciid Fadhiye waxa kale oo umahad cilinaya Maxamed Yare
dhamaantood waa farsamo yaqaanada caawo barnaamijkan quruxda badan sidaas inoogu maaragtay hagayay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.